مجانا البورة ما يحرمت قبل كأوضة الواحد اللي قصوا دوييي بلا رفلة قولد أو كميدها سراكيشي دولة دي دحاء إيدال كاستي سوماليا أهانا قدوميه قبل ذو قوي بلا رفلة قولد أيالا وحسوستا وحقب ذيك لدوان أو كفليي مجانا إنكا هرقيسا برعوية بورة ما بلا رفلة قولد أيادتكو انت بدن وحي شيغان إنو دجيه قاب رسمات كام مجانا إنكاسي لوان أيوكا سود دغي مجانا هرقيسا عاصمة سومالي لان يضانا أمات سو قاري مقالة بورامي قبل خاني أوضال وحانا سو لويا مامول قاهير دقمو يسيدو كالي قدومي أجامع دعمود سرادين تار دقنكا يوح قرثة قبل خاني أوضال وحانا هالكاش لغا سو چيديا هذا لك لدوان مودا نبيلة رنحانتي ونكي وقوي قلبيدا مسومالي لامبا تاريخ دا كولا هايستو تاريخ كولا بانكو قرادة سنانو ونكي مقالين تا كبلابي مقالوين كواوين السومالي لان اي رنحانتي توم بلينك اسمي وانيكي اي ريبو رميدا هدين بخيل حوالالي نو بربريو بلو نولو مركو مقالة ده توم بلينك اي قسميني رنحانتي وحفي عمبو مدو جديا هيد وقتي وحيلك هاي وانيكي ان تاريخ دي سكو قرادة سنة وكن سنتنا وحقابت ما هرنتي نين اساقو دمدم ايو حالو سميه waxay qabtay markhaati isaga u furaya magaalo Soomaaliyeed oo tagay boorama ila Kismaayo nin la xusuusan yahay maanta isaga jira runtii oo lagu oranayo nin mutawaadica dadka la siman dantoodu ka shaqeeya magaalo walba ka beddelay sida ahaydo sidii la rabay u beddelay ayaa maanta isaga ku soo noqonaya quruxdiisa iyo daayirada aad arkaysaa waa nin xalaal maal waha runtii oo muwaadin dhaba oo dadweynaha u shaqeeya wadaninimadu ay ka dhabtahay ayuu ahaa mudane bile rafle guuleed waxaan leenahay soo dhowow qalbi furan ku soo dhowow gobolka awdal ku soo dhowow ummadda gashoon godob hayn ku soo dhowow baan leenahay bile rafle waa ninkii boore boqolkay girgida ahayd girgidihii iyo dasooyinkii ka burburiyey ka baabiyey sharafta imanka ay mudan tahay boorame oo horseeday uu hoggaamiyey buu ahaa xusuustaasu leeyahay waxaan kugu soo dhawaynaynaa qalbi furan iyo dhiid faraxsan oo saan maqlay wey bakhayl xoolale oon wax bixinayn noo burburiyow bilow noolo dadkii kuuliga dadku lacag buu iskooda haystay wuxuu magaalada boorama iyo hargeysa iyo maxay ahayd ee burco dhammaan wuxuu ka baabiyey jirgidihii iyo dasooyinkii waxa weyn dad badan oo jagooyin lahayn baa ninkii dhisan karaya waqtiga uu siiyey qofkana uu rarayay meel kale oo dasooyinkii lagu dhisayo ayuu ka jiray marka gobolka iyo Soomaaliland baa oo Hargeysa ka mid tahay oo Burca ka mid tahay waxaad ku leedahay magac Fahmad horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay bilaa raflo oo maanta noo yimiday waxa fiicnaan lahayd mar hore inuu noo yimaado ayaa fiicnaan lahayd waa ninkii wadankii Soomaaliya intoodii badnayd bedelay weeyaan magaalada Gaalkacyo waxaan xusuusanahay magaalada Gaalkacyo oo wada booda ninkii muuska ku beeray wey Soomaaliland ku soo dhowow baan ku leenahay adigoon cidna godob ku haynin oo ka godob la waqtigiina ay kugu dambeysay xukuumaddii Soomaaliya la isku oran jiray aan u malaynayo inay kugu dambeysay boorama haa maanta oo ay Soomaaliland ka tirsan tahayna kusoo dhowow baan ku leenahay bilaa rafle guule horta sa loo sheegay waa labaatan jir maanta uu iga daa yar yahay laakiinse sheekadiisii buu hagaa carruur baan ahaynoo waa yar yaray noo burburi hawdii maantana uu iga daa yar yahay waa xalaal miirashadaan malaynayaa maadaama wax garanaysaa kii looga sii warramo iyo kii loo warramo bilaa rafle maanta qolka bilaa rafle la yidhaahay ayaa imanaya magaaladii way wada garanaysaa gabagabadii wax isna halkaasi ka hadlay bilaa rafle guuleed waxaana uu tilmaamay sharaf weyn oo qiimo iyo qaayl ah ayay aniga ii tahay boorame waxa weeye meelaha aan aad iyo aad u jeclaa oo sidayba dabiici ahaan aan jeclaa bay ahayd anigoo burco gobernarka abaan imaan jiray intaan halkaa ka imaado yaan laba hameyn bari jiray boorame markaas aan burco ku noqon jiray marka waxay ahayd meel ku taala qalbigayga oo aad iyo aad aniga qiimo weyn iigu fadhida waxyaalaha hadde dadka soo jiidanayeena dabeecadda ka mid ah oo dhulka quruxda badan ayaa ilaahay siiyey
marka naf walba waa u soo iloobaysaa inay timaado. Marka waxqabadkiina aad ka sheekayseen waa run weeyaan, anigu keligii waxma qabanin, laakiin dadka ila shaqeeyey guud ahaanba Soomaaliland iyo goboladii kale ee Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay mudug ay ka mid tahay, waan hawsha ka bilaabay. Intaas oo dhan uu dadka Soomaaliyeed joogayo run ahaantii anigu aan hadee initiative-ka lahaado, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ayaa shaqaynayay oo rabay. Dadka gobolka waqooyi, gobolka baalanka la yidhaaho reer Boorame, iyo gobolka la yidhaaho iyo Burco iyo Hargeysana kuma way jirin dadka. Waxay ahaayeen dad wax qabad doonaya oo maaragtay jaceyl ruuxa wuxuu qabanahaya. Waa nuux kadiyo telefishinka caalamiga ee Star Boorame.